waada daawadayaal halaqadeenii kale ee kamid ahayd musalsalkeenii bisha barakeysan ee ramadaan aynu ugu talagalnay allah subhanahu wa ta'ala waxa uu noogu bishaareeyay jannada jannadana waxa la inoogu sifeeyay quraanka iyo xadiista dhixdooda oo la inoogu sheegay in jannadu tahay wax dhaayuhu jecelaysanayaan qalbigana farxad gelinaysa bishaare ahaan ayaa jannada la inoogu wanaajiyay naartana waxa la inoogu sifeeyay inay tahay digniin looga digayo dadka kaafiriinta ah lagagana cabsiinayo haddaba qofkii rumeeya alleh iyo nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee waxaa u ballansan jannada qofkii beenaayana waxa uu ku dambaynayaa naarta naarta maynaan arag alle ayaanu ka magangelaynaa dhammaanteenba jannada iyo naartu waa laba makhluuq oo alle abuuray sida dhulka iyo cirkuba ay makhluuqaad u yihiin iyo badaha iyo buurahaba xidigaha xayawaanada malaa'igta iyo roobabkuba gebigoodba waa makhluuqaad rabbi abuuray jannada iyo naartuna waa la mid alle ayaana dhammaantood u abuuray si ay u caabudaan oo ay ugu sakhirmaan آدمها سي أي أعويان قال تعالى ولقد كرمنا بني آدم على العالمين دمانتود مخلوقات كني إلا إيو مركي لا أبوري وحي أغيهن إن لو أبوري دن كليا هدي آني تا أغان لهين وحا أي أدقم لهاين سي آن لو أغين sidaasi daraaddeed buu alle u ogeysiiyey dantii loo abuuray saasi oy tahay waa in ay makhluuqaadkani ay u noolaadaan oo ay addeecaan dantii loo abuuray ee uu allah subxaanahu wa tacaala u abuuray allana jinka iyo insiga waxaa qaala tacaalaa wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun allana jinka iyo insiga waxaa uu ula hadlayaa caqli inay leeyihiin laga yaabaa inaydin moodaysaan makhluuqaadka kale in aanay caqli lahayn maya way leeyihiin عقلي سيديدون إذن كوبا أوليديهين أوكالي قال تعالى وأذنت لربها وحقت معناها كلمة أذنت وأي مغشي وحي مغلين مخلوقاتكو أمركي لوغو تلقلي إناي أديعان حتى مخلوقاتك الربي كوا أغفيعان أو ملائك تأهي ويوكسونيهين إناي تهي إن أي أشقيان بنا آدمكا مركي أو نبيكو نحريسي نبيكليو كركي سهاها تيو سماذا أوبحي أيو يري قال تعالى أوحى في كل سماء أمرها تن وحى لو جهدا الله أيا سموينك أغيسيي إن أي آدمها أشقيان وحى جرا ملائك تقاركود أون نبي آدم أسجود سببتو وحى أي كحرينهن ربي أوكليا وأي هبين يمالن با caabudayaan alle oo keliya waxaa jira malaa'igta qayb kale oo ku xidhan nebi muxammed calayhi salaatu wasalaam waxaa jira qayb kale oo ku xidhan culimmada ilaalinaya manhajka sharciga ilaahay inuu soo rogay qaala tacaalaa lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfuzuunahu min amri illaah dhulka iyo cirkuna waa la mid malaa'igtuna waxay garteen inay arki doonaan khalqi cusub markaasay yidhaahdeen allow ma waxaad ka yeelaysaa qaar xumeeya tan waxaa looga qastiyey in ay malaa'igtu u soo joogeen khalqi ka horreeyey bini'aadamka oo ahaa jinka kaasi oo diiday addeecidda amarada alleh waxaanay malaa'igtu mooday in bini'aadamku uu noqonayo sida jinka oo kale markaasuu alle ku yidhi malaa'igta waxaan anigu ogahay wax aydan ogeyn aniga ayaa alle ah oo jinka u abuuray si qarsooni ay ku jiraan oo la arag waxaanan rabaa inaan caalamka isaga laftarkiisa tuso oo aan abuuro nooc cusub oo ka mid ah makhluuqaadka oo ah bini'aadamka oo uu markhaati u ahaado caalamku sidaasaana loo abuuray aadamaha oo loo keenay dhulka loona sakhiray makhluuqaadka kale oo dhan hawadana uu u neefsanayaa cuntadana waa uu kala soo baxayaa dhulka biyahana waa uu cabayaa cadceeddu ayaa dugsi u noqonaysaa xidigahana waa in ay ku kala gartaan jihooyinka baddana ay khayraad badan kala soo baxaan buurahana macdano badan ka soo baxaan waxaasoo dhammi waxa ay caawimaad u yihiin bini'aadamka
أذيقنا بنا آدمو ما قدين يسيد دانتي لغو أبوري شريعة ربي مرا عيسيد دولكو وحا او درقي كسوغي ما لنت بنا آدم كلا حسابين ايو لغو حسابين ايو وحو سو سميي او لغو عقاب ايو دن بيدي اي سو سميين مركاسو دولكو يري اللو اي او قلو ان آن بنا آدم كا كرغ مدو سببتو اه وحكستا وحا اي اوب baahnaayeen waad siisay iyaguna waxay ekaala bakhaylayaan inay ku mahad celiyaan buuruhuna waxay yiraahdeen allow ii ogolow inaan bina aadamka aan ku soo dhaco sababtoo ah wax kasta ay u baahnaayeen waad siisay iyaguna waxay kaala bakhaylayaan inay ku mahad celiyaan badihiina waxay yiraahdeen allow ii ogolow in aan bina aadamka qarqiyo oo aan sabab u noqdo dhimashadooda wax kasta oo ay u baahnaayeen waad siisay iyaguna waxay kaala bakhaylayaan inay ku mahad celiyaan ilaahay muxuu dhamaantood ugu jawaabay waxa uu alle yiri ii daaya waxaan abuuray ana abuuray oo un xariisanaya haddii ani irumeeyaan oo ay soo raacaan waan jeclaanayaa haddii ay toobad keeni waayaan waan dabiibayaa sidaasay tahay naxariista qalbigu waa mid aad u muhiima waxaana uu alle tusay in khalqigu uu makhluuqa ka naxariis badan yahay ugana naxariis badan yahay makhluuqa kale si uu alle uga yeelo nidaam kaga hortagayo khayr bahalnimada sharwadaha si uu bini aadamku u ogaado in shar wadahani uu yahay mid cad oo la garan karo sidaasay tahay naxariista qalbigu waxaana uu alla tusay in khaaliqu uu makhluuqa ka naxariis badan yahay ugana naxariis badan yahay makhluuqa kale si uu alle uga yeelo nidaam uu kaga hortagayo khayr khayrka markaasi la sameynayo bahalnimada sharwadayaashu ay iyaguna isku dayayaan inay sameeyaan si uu bini aadamku u ogaado in sharwadahani si kastaba haw shar badnaade isaga faa'iido u leeyahay isaga dartiina uu alle kuugu naxariisanayo waxa kalood ogaataa bini aadamow marka aad khayr samaynayso in sharka lagugu wadaa aanu awood yeelanayn waxa khayrka ka mid ah inaad khayrka barto sharwadaha sharna cidna ha ugu yeerin bini aadamow kuwa ku dulmiyana ilaahay u bari in uu soo hadeeyo haddii uu tusaale ahaan qof rabo in uu tufaax kugu soo tuuro qof kalena uu rabo inuu dhagax kugu soo tuuro gacanteeba adigu aad soo fidin lahayd mata tufaaxa qaadanaysaa mise ta dhagaxa celinaysa waa ta dhagaxa celinaysa saasi oy tahay waxaa muhiima in qofku qofka xumaan ku sameynaya isagu wanaag ugu bedelo taasi ayaana horumarka qofka bini aadamka ee islaamka ahi uu ku xidhan yahay.